دغو فرحسن حي عبد الرحمن او اساسياشي حرونتن كميدا ان بوك سو راغي وقت دير سو سخد وين سو غاري انتينا نسيب كو يلان دونت بوك اني عاو قادتا حق الدنبه وحا كغه قورن تاريخ نولدك عبد الرحمن اي كوسابسن ارينتينو هلكنو جوغنو كما هادلينو خي سفر بدنو ما هينو xilligii dhalashada iyo halku ku dhashay laakiin waxaan xiiso weyn u haynaa kitaabka inuu caawo joogna sababta uu ku yimi ee keentay 20 sanadood kadib ama 30 sanadood kadib xilli uu joojiyay inuu ka hadlo oo riwaayada arimooda ka hadlo inuu dibino xusuusiyo Cabdiraxmaan sidoo Ciise halkan ka sheegay aqoon buu leeyahay oo uu soo bartay oo loo soo diyaariyay habka masriixeeda maamulkeeda iyo film sameynta waxbarasho sare oo darajo labaad uu ku soo bartay laakiin waxa ugu muhiimsan runtii ugu muhiimsan Cabdiraxmaan riwaayada uu qoray oo riwaayadihu uu qoray qaar ka mid ah waa kuwa aynu buugan gudiisa ugu tageyno laakiin waxa ka horeeyay Cabdiraxmaan markuu soo noqday ee uu waxbarashada ka soo noqday dalka imika dagaal ka socday Ukraine waxa uu bilaabay inuu qoro aflaan gaagaaban masraxeedu soo bartay waxa kamid ahayd film sameynta qudhooda waxaan jecelay inaan hoostoon ka xariiqo dhowr arimood anigu intii aan Cabdiraxmaan aqaanay iyo tiyaatarkan ku xidhaayo ay aniga ila muuqato jid cusub inuu furtay qofku inuu jid cusub furta wax alaale wax kasto qabanaya way ka qiimo badan tahay inaad jid hore loo budliyey raacdo Cabdiraxmaan wuxuu dhigay riwaayad dadkeenu waxa uu yaqaanin habkii masriixiyada riwaayadu markay noo bilaabantay 60-meeyadii iyo 70-meeyadii in haddana ay ku jirin maanso inaanay riwaayad ahayn haddana geeraar ku jirin inaanay riwaayad ahayn haddana ay heesi ku jirin inaanay riwaayad ahayn Cabdiraxmaan wuu bedelay wajiga wuxuu dhigay riwaayadii ugu horeeyay ee aanay ku jirin haba yaraatee waxa ahay wuxuu dhigay riwaayadii ugu horeeyay ku jirna haba yaraatee waxa maansa ahay oo riwaayada trap kaliya ka sameysan soo bandhigay maray xaaladu adkayd oo wax la yiraahdaaba ay eedahaayeen Cabdiraxmaan mu aamusine laakiin wuxuu aamusiyay tiyaatarkii riwaayadii ugu horeeysay aan cidi hadlaynin bal riwaayad bal waxa sawirta riwaayad la dhigaayo oo masrax la isugu yimi tiyaatarka dadka lacag laga qaaday riwaayad loo dhigayo dadka ay soo fariisteen oo waxa kooxdii is soo taagtay iyadoo qof ka mid ah afka aanu kala furin labadii saacadood riwaayad ay socotay dabidna hadana dadkii baxeen iyagoo faraxsan sidii riwaayadii way daawadeen daawasho u yimaadeen riwaayadii way daawadeen laakiin may maqal waxba may dhigaysanin riwaayada hore qaybta hore Cabdiraxmaan isaga noogu noqon doonay qaar kood qayb ahaan bay aamusnaayeen laakiin mid gabigeed booda aamusnayd ba jirtay waxaan maleynayaa in ay riwaayad kasto la dhigay ka qeylo badnayd oo ka buuq badnayd riwaayadii aamusnayd ee Cabdiraxmaan dhigay waxaan uga jeedaa labada saddexda arimood soo qaaday iyo kuwa kale ku soo dari doono Cabdiraxmaan halawurnimadiisa anigu intii aan ama la shaqeynayay ama aanu isnaqaanay inuu saaxiibka ahayn aan ka bartay waxa weeyaan raadinta wax cusub waxaan aad qabanayso la kaalay halabuur cusub halabuurka cusubnaha ka turjumo fan cusub adigo oo dhigaya kii aynu isugu nimay ahayd inaan tiyaatarka nimaadno marka in yar baan dib u noqon doonaa Cabdiraxmaan waxaan ilaa 20 daqiiqo kaga wada hadli doonaa bal halkan sida lagu soo gaaray caawa Hargeysa markii ay kooxda halkan ay inaga maweelinaysay dhabarkaygan maqlaayay waxay dhawaaq farabadan oo sheegaya Hargeysa waa hooyadii fanka oo mar labaad cadeynaysa inay dadku wada saaray yihiin baa muuqatay caawa inta halkan ka heesaysay inta halka ka heesaysay inta halka ka heesaysay baa badnayd fariin weeyaan iyada ku dheedi in magaalada Hargeysa hooyadii fanka ahayd maanta tiyaatar aanu ka furnayn siduu uga furaan jiray iyana waa fariin kale inuu baahanahay inuu ka wada hadalo inaynu isweydiino tiyaatarku ma waxa weeyaan Cabdiraxmaan inooga jawaabo ma in loo yimaado uunbaa madadaalo oo keliya
مسوي وح كوين بالله سعدة تياترك وح كوين بالله سعدة وصور البلشدة اللي قاعدة وهذه كنت كاميرات كقاعدة يسكت حركة كرتوا وحي أظن ولايت هذا تصور أكتو يهذا تدق يسكت ويكل دوينهن صور مركز هذا أكتو هذا قاعد كتيرتو وح كبدن بدرك تياترك نبتها وكصور كنبتها كبحية ومضى عد كل إحنا وشهاي وعمل عشر لغو برتو وعمل وحلي سقو شيءه وعمل حمان تي سمان تبى لغو شيءه سي حمان تندد كل لغة نهيو سمان تنا لغو دردد كوي نسميان عبد الرحمن هل كين سوق نتياتر كيني سدي نكون مس حالة دني مكيني كتشرو بسم الله الرحمن الرحيم أدب ما سنت شامع موسى وحن كروم هذا نقيا دليل ذا فرابة هل كشوكته بالحقيقة ذاتك أن شغلة هاي إني ما أنت شيل كهو إني شري ما أنت ذلك المنطقة أن أساس كواي ودليل ذا وي وضياش واحد مبدا هذا وضياش إن هاي إنه حوجا وحياة بدل إن لو قبط دليل ذا أي هيد أي نقابة إنه هذا وضياش إنه هنو كشرو إن كسر دليل بدل كشرو وده شعب هل كنا وفرعي oo xaruntii ay noqotay meel dhalinyaro isku timaado masraxu sida ay hadda ino muujinaysay een kooxdi halkar soo bandhigiska masraxu waa wax weeye dabaaldeg weeye waa dabaaldeg waxa weeye meel dadku ay ma taqaana yani ku raaxaystaan iyo inta yarayd ee 12 minuut ciyaar socotay waa arkaysaa sida dhamaantay nafteena ay wanaag iyo oo riyaaq ay jirto sportiga iyo masraxu labaduba waa waxa dadka mideeyo weeye waa waxa ka xaya qabyaalada waa waxa ka xaya tafaraaruq waa waxa bataqana yani ay noqoto in dadka higsado oo ay dadka iyagu sida uu wada jira ay hal mar wada ku raaxaystaan ku yani wax ku qaataan marka waa arin qiimo leh weeye irban sida maxaa sheegay aan xagga taariikhda ku noqonaya masraxeenu wuxuu bilaabmay horta fanka Soomaali wuxuu ahaa suugaan buu ahaa manso ha manso fanki labaad ee ku xigay maansada iyo ciyaaraha dhaqan marka laga yimaado wuxuu noqday masraxu ahaa masrax iskuulada la bilaabay ee anaga ku inaga horeeyay ee Maxamed Haaji Ibrahim Ciqaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Siinayahaano waayelka inta ahaa وقال لي فصل كي كواد جوب العابي بهاي. مركي دتك ديدي سكول ده. وحي اللي أديكس هو بكي اللي أديكس زي سكول ده الود يرجل لي مسرحوها. رجي هوا شاو ده وحي هاي معلمين تيو هالجبي ستعلين تك. مركي هيك هالصور دافتي مسرحو حصو قال لي سياسة دي يوم تقال ودقال كي حرية ده. استعمار كمركي لا ده قال لي. وهالكو هرجي سكلها هدراو كلها. حمر يهر جيسا بهس بحريسي هس بحريسي وحوي مسرح حريوي هدي وحلا له ودن كيو محل جاس شريت مشرين تي في مشرين راديو استعمار كا عندكوا هاي وحبك قلنا إنه هاي السنة دت كيو نكو عقلنا إنه متقا نقدير دركو شيء جنوا حياة مسرحها بوته ورتقي ما اسمه حرية ما أنت أو متقا ندت كيو البحري إن مصر في مقيّة هاي، وأيان ترويهم بالحقيقة بتقانا. مركّة أنا هذا إسكا سد أنا هلق كسوق علي سد وشام عشيقي وحكم ده، وحن صابرت مسرح. مسرح تجستي سنسي أكسيدنت لهيد، سي أنا متقان قرشي سنين. لو إسكور شيء بالسي متقان تياتر كي مقدشو، وأنتي دول دشرتي سوماليا، فنانت ولا جواي متقان وحس كدريس. هايستا شهادة سكندري دابا تاني انك لا يا متقانا او ان تياتر كوتشرين او ان فنانين هين او ان اغوانين هين او ان هيسا هين ايا تقني دابا ديو بحلو تياتر صوبر علينا مركي ان تقني حاجة روشكا مركي انا شا وحي هايد متقانا سوفيت كالوني جريح لقاس ويابين وردكم تياتر بكا سوش قيسين مايا وما ابياشي با تياتر كشقين جريم مايا وحقاك السوق الشمال كده والله يا أبي ممتع ده بقى تومرك يتحمل لك قاضي أنا جا ما دام أخر سنتين لتر الشركة
waa la iska daayay laakiin ninkii kale waxa lagu yiri iska bedel baalka oo wax kale baro aniga oo daayay mid qaar hoggaan ma aqaan sababta ay daayeen matiya su'aaladkii weydiiyeen baan malaa ka jawaabay oo waxaan akhriyay qoraahebel iyo qoraahebel iyo wax ka akhriyay markaan idhi baalay kan malaa rajul leeyahay iska daayay waxaan soo bartay cilmiga la yiraahdo direction theater direction waxa weeye wax soo saaraha riwaayadaha soo saaraha riwaayadaha jilaa maaha oo riwaayad qoraal maaha waxa weeye maalinka maanta qoraaga soo saaraha filimku soo saaruu leeyahay masraxu soo saaruu leeyahay soo saare markaad tahay oo aad rabteed wax soo saartid waxaad u baahan tahay masrax riwaayad qoran baad u baahan tahay dee riwaayad qoran oo aad ka shaqaysaad u baahan tahay waxaad u baahan tahay jilayaal baad u baahan tahay waxaad u baahan tahay masrax diyaar ah oo mataqaan leerkiisii iyo nidaamkiisii wixiisii leh waxaa soo dhibi may jirin waddanka riwaayad qoraalka ayaa ugu koowa riwaayad qoran oo soomaali ah oo diyaar ah oo mataqaana buug qoran may jirin saddex riwaayad qura ayaa ku soo baxay qoraal waxa weeye ilaa maantada aynu joogno waxa weeye riwaayadda leeyahay dhasarcaad uu cali isugule leeyahay iyo riwaayadda aqoon iyo afkarad ay leeyihiin macalimiintii reer dhafoole hadraawi iyo gaariye iyo siciid saalax iyo riwaayaddii uu qoray uu turjumay ninka la yidhaaho andrewiski oo shabeelnaagood uu xasan sheekh bumi leeyahay saddexda riwaayad ee qoranna ma ahayn riwaayado faafsan oo maalinka maanta dee lagu riwaayad faafsan ma ahayn dabeeto markaan tiyaatarka dhexda kaga jiray barashadiisii oo aan dhaaday inaan tiyaatar aan ku shaqeeya aanu jirin ama riwaayad aan ku shaqeeya aan jirin baan waa bal dee ilna waad iga bartay bal riwaayad bari soo bandhigto berito qor riwaayad rajo ayaan qoray anoo weli wax anoo dhiganaya weli jaamacaddii ku jira dabeeto waxa la yidhi tesiskii inaan diyaariyo waxaan sidhi meel soomaali joogta ka soo dhig riwaayaddii markaa xoogaa siyaad barayay dowladda soon isku kacsaneen jabuuti baan imi koox islaan maka roblo la yidhahda ay leedo reer jabuuti ah baanu imi waxaan ka imi ruushkaan ka imi jaamacaddaasaan ka qalin jibinayaa qalibjinta waxa layga rabaa inaan riwaayad geeyo aan dhigo riwaayad halka ka dhigo dabeeto aan naqnoqdo wixii sawiradeedii iyo nidaamkeedii riwaayadaada balna tus bay yidhaahdeen waan tusay riwaayaddii oo heesta kuma jiraane oo gabayo kuma jiraane ma riwaayad balaa heesta balaa gabaya adiga waa ciyaar heesta yidhaahdiya xaaj ruush iyo ruush lahayne haddaan riwaayaddu heesana ku jirin aanay ku jirin gabayna ku jirin geeraana ku jirin yaa daawanaya anagu dadka waxaan iska khasaaraynaa cid soo geli mayso taas waxay u kalifteen inaan ka tago jabuuti aan cadan tago markii hore reer cadmeed baan ahaan jiray faamiliga ay qaar deganaayeen masraxa yeman ee cadmeed ayaa kooxdii yemanta ahayd aan la shaqeeyey riwaayad uu nin qoray suuriyaane nin suuriyaane qoray ayaan mataqaanaa soo bandhigay waa la daawaday saasaa teeskaygii iyo xaygii aan dib ugu noqday markaan soomaaliya imi waxaan imi meesha la yidhaha akaadimiga nabadda cilmiga iyo fanka xasan xiis baa berigaa isna joogay akaadimiga oo arrintaa ka faalloon karayaba kudutay waxaan rabaa inaan caddeeyo in riwaayad aan hees lahayn oo gabay lahayn ay xiise yeelan karto ila soomaali waa ka dhaadhicin kari waaye mataqaanaa gabay ma leha nin aanu saaxiib nahoo waa isaga la yidhaahdo jarmalka ka soo bartay isaguna oo markaa isla yimi ayaa isla tiyaatarka tegey wuxuu riwaad baan dhigayaa magasaa le maxaa tahay markaa adigu hadaad riwaad dhegaysid ma abwaan baa tahay magasi maya ma heesaa baa tahay magasi maya hataa maxaa dee sheegaysaa waxaan ahay dee waxaan ahay director baan ahay war meesha tana sheekada lagu mahay iska tag baa lagu yidhi ugut anigu maadaama jabuuti ayga taasi iga soo dhacday maan tegin akaadimigii waxaan tegay akaadimiga oo ay joogeen hadraawi iyo gaariye iyo xasanka laftigiisa iyo rag badan oo kale oo dee yacni meel bay cilmi baadhis bay ahayd meesha
هل كيبان رواد كسو بندقي رواد بلا هيسة بلا قبايا بلا موسيقى وصاين وضع الله إنه دادك جيلا يا وضع الله يا مونت حسن باتاك الشيكين دونا سي يعني دادك شوق موردن ساسا عندها لوغو هايي إذا وصاو يا بان بي أشي رواد دماتك waxaan rabaa inaan aadayo hormula ila caalam kale waa laga dhigaa riwaayado oo filimay u daawanaayo hadal ah oo aan heesi waxba lahayno maxaa Soomaalida u diiday inay ma taqaanay iyaguna sidaas oo kale sida dadka soo kale ay dhigi karaan filimo fiican oo action ah ay dhigi karaan riwaayado fiican dhigi karaan maxay noo diidaya ee kaba duwan dadka hadii wax la soo dhigayaa wax istaree tahay wal daawanaya muuta aan marka sheekada ugu weyn ee ma taqaana ugu daran ee maanta cid kasto dhalinyaro ah waxa weeye riwaad quraan maanta qofka siyaasiyatar ka shaqeey kooxan imi halka roo kale hadii la tababaro ay islaan riwaad metela aanay riwaad baahaysanin wax qoran baanay haysanin dhibaato weyn weeye qofka doonaya dabeeto masrax inuu dhiso waa inuu haystaa riwaadii uu soo qaadan lahaa dhig lahaa een halkaana maxamed maxamed mudarba fadhiyo een isna hal ruwaad baan ku wada shaqeynay ya oo markuu joogay meesha la yiraahdo een ka ha gudoomiyaha hay'adda een la dagaalka musmaasaxa markuu joogay marka arinta meesha taala wax weeye een masruxu yaani een markii wadankii burburay yaani marna dictator nin dictator ahayste marna wadanka oo cunu qabteen iyo diidanaa in afkaarta loo bandhigo mar dambena waa burburtay markii wadankii burburay riwaayadana ma jirin markii wadankii burburay waxa loo baahday een laba arimood baa dhacay oo khatar ah laba arimood oo khatar ah baa dhacay waa mar hore hay'adii dhaqanka oo tiyaatarka ugu horeeyay ayaa argisa aya lababi oo dubay tiyaatarkii wadanka argeysay uu dubay maktabadii iyo museumkii iyo waxa soo dubay waxa kale oo soo baxay dhalinyaro culuma soo baxday ma taqaana dhalinyara ah oo dhaqankiiba u qaadatay inuu ka soo qaado inuu xaaran yahay labada arimood oo waaweyn ayaa dib u dhac iyaguna ku noqday ee masraxdi ee muddo soo jiitantay ilaa iyo ma taqaana ay waxa inoo bilaabmay hay'adan la yiraahdo hadda Argeysa Cultural Center oo jaamac ka yahay gudoomiyaha iyo odayaal badan markii wadankii burburay annaguna waa iskala burburnay oo fankayagii iyo muxuu ahaayay iyo qoraalkaygu wala burburay wadan burburay wax ku therefore waxa inoo furmay ma taqaana Alla khayra siiya ma taqaana jaamac oo furay xarunta dhaqanka anoo iskaashanayna dabcan rag badan oo guuday rag waxaan ku qoray buuga rag badan oo guuday oo qoraa ahaa ama masraxiyahan ahaa ayaa markii xaruntu furantay dib u bilaabay inay dib u gudlaan odayaal badan oo mataqaana ama sheeko gaaban qoran Saciid Jaamac iyo aad ka garanaysaan mataqaana muxuu ahaayay Rashiid Galweyn ka garanaysaan dhalinyaro badan ee idinka mid ah buugta samaysay ay ka mid yihiin dadkaas oo dhami waxay noqdeen xarunta ayaa gudisay waa tan imika sheekada buqraalku uu noqday sheeko aad u weyn oo ma taqaana de dhalinyaro badan ma taqaana ay qoraalka samaysay laakiin masraxdi dhibaatada haysta wax weeye oo halkar iyo kooxaha kale ee wadanka jira maanta dhibaatada ugu weyn haysta wax weeye war meel wax lagu soo bandhigo oo aan hudheel ahayn oo hudheelkiina kiran yahay ama xaflad de meel aan yacni aan lagu cabiri karayn fan dhaba lagu cabiri karaynin ayaa hadda maanta inoo taala waxay dowladda iyo cid kasta waxa waajib ku ah si ay mataqaana yacni wacyi dadka loo wacyigeliyo maadaama uu de ahaa tiyaatarku meeshii horumarka yacni siyaasadda iyo dhaqanka kow ka ahayd waxaa laga maarmaana sida uu sheegay jaamac Hargeysa oo ah hooyadii fanka iyo hooyadii fanka oo xaqiiqdii aad yacni ay taariikh masraxa Soomaalidu
لما نوعبو خذ السماء لما نقيم يانوبو ومسرح بنادرقة اللي قاعد يا رب براو يوم مركي حمر وذات كره حمر كأي أي أحمد ناجي يو فادم قاسم يو عش عبدو يو ذات كره بنادرقة مسرح بنادرقة على هذا مسرح كله واحد نبيحي مسرح هرجي ساوي قام نبيحي لأنه مسرح كتس قاضي هرجي سكتس قاضي ويه وحلا الوحي أبوانها وحلا الوحي هساها وحلا الوحي متقانا يعني المسرح يستمين شري وحيان ذات هل كانوا دشبيها هاي إذا كنا واحد تير عروت هدواتين أو وياش باهين هي بدي يكون أكو شرتي أو كسي وين باي دكو شرتي إذا كنا مقولته هبلي يويل الباء هبلي يويل الباء هي بدي يجا كواس يحق بلابين متكوا وين باي دكو شرتي وغاي وكسي اللي بحسنتين سوشيال ميديا هاي ساتان إكسبوشر ديرادة هاي ساتان شام عادات كبحدين تتكا هون شام عادات كبحن قارب هذا السكول ك نيكل هذا علي السكول لي انترفيو كي تجي السكول ك عبد الله قرشه كذلك مركا وحوي ان ارنتا سو ارن ادي ادو قيم بدن ويه ان وحا ان سله جامع وين متقنا ان تشالنج كي نوغو وين ما انت وحوي سيدي هرجيسي وا اغون هرجيسي هداني ما انت مليون يديرات قف بعد كان ميل قرة وما أنت لقصو بندقو متقانا يعني واحد ربعين دور تياتر يالتو حافظ كستو هرقي سايني مسرح يالتال ربعين كنت إيه مثلا شن حافظ صمها شن مسرحنا يشيران بالربعين وحافظة قار كود لبلوان مسرح كان يسيهين إيك دادكو لبان نوعمو دريمدو لبان نوع نوعو حوية واتشركة نوعنا وقلبك بربرك دعي داره كود دعي يا حبته كود دعي يا دمسته وين مقتها لكن أنت إنك بدل أي أذكر كود دعي أذكر سيلو كود وين لها أذكر حلو كود وين يا يعني نقل كحلو كود وين يا مسرح حلو كود وين يا دين تحلو كود وين يا وحاسور نمه ووحمت أنا عن ما أنت يعني أين أنا سيف عن أين أنا وقف أيدي سنين وأنو هاي هبين نذنوك كله وقتي عدد بدن بالوري هاي وقتي كنا نجلسي وعجب ويسكي كدوه هاي لما ريموت بانكون قنا ياي وكساب سنبوجا وشي كلام كيري يعني كبوجا وبوجا علم بارسا إدينا خرسان دون تجارهان فقدت ورشيد شق عبد الله رشيد قروينه إياه وبو يوسف على كسميين بكتر شو ما يوحاني مكلا يا هاي بوجا وتجي دون تان وابوغا قومباريسا فنكين وحلقا مقورين دور محالي ده دائي مركين نقطو لبا فنك التياتركا وثمينتا الله نحرستي محمد داهر دكتور محمد داهر أفرح وتي بوغ كونيسقال بقوليو سيديدي تدمي ستيتن كي بوغ راي مردن بنا بيش دي سكو سميهي مو يعني ويري هندد كلاكو شقيهي in laba qof oo reer Djibouti ah oo dhawaan PhD ku sameeyay way jiraan marka way yaryihiin si cilmiya in fankeena wax looga qoray buugan waxaan runtii ku aamanay Cabdiraxmaan uu ka duwan yahay ma aha oo kaliya riwaayadihii la sameeyay inay ku jiraan in qaybta hore buugu ay tahay cilmi baaris ku saabsan marka maadaama generation ka halkan fadhiya ay yihiin dad ku jira xilligi jaamacadaha waxaan jeclaan lahaa in ay u dhug yeeshaan ay fahmaan cilmi baaris ku jirta taas waa ta koowaad kalaan laba buug raban ka tilmaama waxa weeyaan sidoo Cabdi Rahmaan sheegay riwaayadaha badankoodu dib ay u dhashay sanadihii u dambeeyay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay san sheegay Cabdi Rahmaan asaasiyashii xaruntu buu kamid aha laakiin bilowgiina xaruntu ka horeeyay bandhigga caalamiga ee buugta Hargeysa markuu bilaabmay dadkii asaasay buu kamid aha marka sanad kasta markii bandhiggu bilaabmay sanad kasta Cabdi Rahmaan riwaayad buu qoray riwaayadaha ku jiraana waa riwaayadihii bandhigga lagu soo bandhigi jiray ee xilliga ka horeeya bandhigga caalamiga ee buugta Hargeysa loo qor jiray mowduuca sanadka oo laga hadlayo ayuu Cabdi Rahmaan inta badan riwaayad ka qor jiray hawsha wala kala lahaa Siciid Saal Axmed buu lahaa Laanu Xaristaad Raawi qayb buu lahaa Siciid Jaamac qayb buu lahaa hawsha la qaban jiray bandhigga Cabdi Rahmaan qayb buu lahaa waxay ahayd inuu riwaayadeeyo riwaayad ka dhigo la xidhiidha mowduuca sanadka ka jiray waxaan rabaa in ka faa'iideysto waan hore loo sheegin mowduuca bandhigga caalamiga ee buugta Hargeysa
سند كان يدل كمرتدة آه با أن هرول الشيخين عاوا إنه كده واقعنا لبدل كينو مرتدة هي سند كان هو مراكو موضوع علاقة هذي دونانا في إنجليزي بنكو شيخي يا يوكو هالكا في إنجليزي سوماليس كوس قرن و resilience وحنو كتش على هاي بندق وحكم دا موضوع أما إنجليزيين تيس هادو سومالي كوي ما دو أما سوماليين تيس هادو إنجليزي كوي ما دو أي وقت دار قادة تمر كايدين كان دين دين دي دولة هاكو سابسان سيدا أي نوخوري دونا سند كان لكن وحن دوني نهوستك حريقاون سند لها شقدا سعوتي هاول آدو قيمة بدن المرفر بدن كم مسير سنة عبد الرحمنين وكشقين يو برلمانك هاول قضاء قيمة بدن بوهي لكن أدبان أدبع علوش يقحلون يجيرتي باهدا هل كانوا كلاوقة بتاع عبد الرحمن يلي امسد كشقين شان يتوان سنو برلمانك تشوكي كوحن فيلي يروايد سوي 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 تايني شان يتوان كادن بي عبد الرحمن برلمانك شقيني روايد انو برلمانك لحجيسة كهادشا انا نقطو و صحوي ان شاء الله وحن سان شيغي بوغه سو شيغي جامع هردع هردع وين با كو جيرو ما تقانا كادليا مسرحه ايو ايفولوشن سو سو كري او ما تقانا وحا كلو كو جيرتا سو شيغي ان اسما جامع رشيد قجي عبد الله ايا اسنا هردع وين وسميه ما تقانا ايو بوبع يوسف تعالى اسغنا سيف عن واحد لي روادها كو جيرو ان شيغيا روادان دمبوك ما يدنا خرين إن دخلنا نوش على بالحقيقة ما تقعنا إن دخلنا مكتبة دوايا لا هذا مكتبة قعنا هل كانوا ويا لا هدير سيات ردن وهشان ردن بوك بحق سب سيء هاي هل كربا واحد ينوس سمين إيسا هدي الله يبو ما قطع يري رواي كسو قاتير روادي قار رواد كوشي قار كم بدا قايبة يري كسو قاتير أي سوغر متقال سوف تأتي إلى الحوية تذكر أن الرواد رواد كشرة ولا بلاتا يوجد على الأقل نوع إن وح وح نوع بوقت كشرة نوع بو حياة كشرة كوح كم إذا مثلا رواد لا يضحس ودرين أو سلا وشيء جامع خد على تي بوك فيركي سنة كيفها سنة كومي تونكي يا لو أنت كومي تونكي خد على تي waxay ka hadlaysaa boqolkii sanadood ee qarnigii 20aad boqolkii sanadood ee qarnigii 20aad tagay intaan ay gumaysiga yimannin ilaa 1991 waxa dabeeto maqtay qaybahan ka soo qaadan waxa kamid ah qayb horo yaani dhaqanka hore ah qayb kale oo lixdankii ah qayb kale oo xilligi uu siyaad baray dadka ma taqaan cadibay ku eebdaroonay ah waxa iyo رواداس حسودرات تاس قيواسن كسو قادنا دالد واي احنا ملنا انغو نسكي دغينا يو مش وا بنينينا ا وين سيسو نكونينا marka laga yee laga reebo ruwaaday mikeno bilaami doonta waqti baynu haysana aynu weere ka oran doono wixii halkan laga yidi su'aalana la iska waydiin doono hadana halka baynu soo gabagabeyn doonta dalmi qolada saar ku haya waxbayani reaction way soo noqonayaan halka way soo noqon doonaan aad iyo aad baa u mahadsantii runtii sharaf weyn baynu ahayd inaan dhageysataan buugii halka dambuu yaalaa buugu magaalada uu yaalaayo buugshabyada dhan waa laga helayaa marka waxaan idin ku marti qaadayaa inta halka caawa joogtaana ay si maran miiska intana daawanaysana inay meelaha goobaha baaqta lagu yibo dhan uu yaalaay inay tagaan oo ay buuga qaataan akhristaan kafal ciliyaan إن شاء الله مر لبعضنا ونسكسون نقول دونا يدين كسو أخرى إن البوك كوضح هذا الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.